السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين ولالي لسدوادا مقال كن مانتا وحن كو شرح دونا شان تلابا اما استراتيجية داد كو أبوري كرتيد غناعسي اونلانا كبعد عطسية بدن ويغي يمير لن يرى بدن الصومالية دي داد غناعستها او دوني يأني قاب اونلاين اي غناعسي قودا مس بدا عدو دا سوق او قليان وحن ربينا ان شاء الله مقال كن مانتا وقفا ايديو قاب كي او بلابلا هايين ganacsi online ah maadaama aan xogay waxyaalaha dhowra khibradna uga leeyahay horena aan badacada badan qaab online aan u gaday marka insha Allah maanta waxaan idin soo gudbinaya shan sunnaha kamida qaabka online ka loo bilaabo ama sayacni talaabooyinka ah inaad raacdid dabcan waxa la soo xidhiidhay gabdha kareemo iyo badacada sameeyay qaar kood qaar maartay macmacaan ka soo saara qaar waxa la soo xidhiidhay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ukuntii soo saaray digaag oo kale oo maxay ahayd mashiin kuba sameeyay wadanka gudhiisa marka dad badan ayaa horumar ay sameeyeen u baahan inay umada hor keenaan oo ganacsiga ay soo bandhigaan sida daraadeed walaalayaal marka maanta waxaan ku soo bandhigayaa muqaalkan shan talaabo oo ku bilaabi kartaan ganacsi online seen ka wada warhayno dhamaanteen waqti haadirkana ma qarnigan 2020 aan joogno qofkii aan ganacsigi sumaanta aan online ka dhex oolin ama si aanay dadku bulshadu qaab computer ama si mobile oo kale aan ka dhex arki karin inuu ganacsigaasi ahaanay ganacsi si jiraya sida ay ganacsato badan oo caan ah dunka ay Xuseen marka walaalayaal qodobka koowaad shanta istaraatiijiyad ee ganacsi haday soo bandhigno waa inaad marka koowaad aad garanaysid badeecada ama si adeega aad rabtid inaad ku bandhigtid online kan aad macaamiishaada aad u gudbisid waa laba mid ama waa inaad marka koowaad haysatid badeecad product waxa loo yaqaano oo marka aad umada ka gadeysid dadku ay u baahan yihiin tan labaad waa inaad service bixinaysid oo yaani aad adeeg marka aad qofka qaab online ugu qabinaysid oo adeegaas aad iminaysid tusaaleyaal qofku wuxuu sameeyay kareem ayuu sameeyay ama alaabo cosmetic ayuu sameeyay ama wuxuu sameeyay kasoo qaad wuxuu haystaa dukaan ama company ama real estate ama guryo ama dhul ama waxbu gadaya waxa badeecad bu markaa haya badeecadaas waxay noqonaysaa badeecad dadka binaadanku u baahan yihiin waa inuu u sameeyaa marka meel uu ku soo bandhigaa iyo qaab uu ganacsigaas ugu socdo oo wax looga iibsado kalabaad ee service-ka markaan ka hadlayo ama si adeega waxa kamida waa xirfad iyo aqoon aad leedahay waxa dhici karta inaad IT baratay oo computer-ka baratay oo taqaanid sida website-ka loo dhiso sida application loo sameeyo waxa dhici karta inaad taqaanid maxay ahayd accountancy oo kale oo xisaabiyahan tahay oo website online sameysan kartid xisaab xidhka iyo waxa soo dhaad shirkadaha ama se dukaamada ama waxyaalaha dadka u baahan oo kale aad u sameyn kartid Europe gudaha wadanka meel kasta ay joogan aad xisaab xidh rasmi ah u sameyn kartid waxa kamida freelancing waxa loo yaqaan adeegyo badan turjumaad dadka qoraalada aad maartay aad u akhridid waxyaalo badan aad sameyn kartid waxaa kaloo kamid ah inaad sawirro aad qaadi kartid oo photographer aad tahay service marka qofka uu sameyn karo ama online ka gadi karo waxaa kamid ah consultancy oo kale la talin ganacsi oo kale dadka la taliyaasha caalamka ganacsiga ee shirkadaha la taliya waxa way u sadiya oo dhisan service-yada ay qabtaan ayaa ku soo gudbiyaan marka ama product ama service labada mid ayaad gadeysa marka walaalayaal taa markii ka nimaadno waxaan doonaynaa in insha Allah qodobka labaad aan u galo qodobkaas oo ah in aad maartay ganacsigaaga marka aad u dhistid brand you need to build a brand ganacsigaaga waa inaad marka sumad ay umadu ku garato ay markasta ugu soo laabato oo markii aragto dhac sumad loogadaas ama say yani visual branding waxa la dhaho ama hayeesiskaas ama say muqaalka markii samarkiba ay aqoonsan karto ay oran karto war waa shirkadii waxa sameen jirtay ama waa qofkii waxa qaban jiray ama waa adeegi noocaasa waxa dhici karta in qofku samarkiba xasuusto qof adeegaaga u baahan oo sidaa kugu soo xiro marka walaalayaal waxa loo baahan yahay in aad distid hayeesistayale iyo logo iyo sumad iyo wax gaar ah oo ganacsigaaga lagu aqoonsado oo aad uga soo dhexbaxdid ganacsiyada aad la tartamaysid ama si marka aad suuqa kula shirtid you need to build a brand online-ka waxa weeye wax lagaga garanayo oo lagu aqoonsan karo waa markaad branding aad haysatid ama si yaani sumad aad kaga gaartahay ganacsiyada kala duwan qodobka saddexaad walaalayaal in ahmiyad badan aan rabno in muqaalkan gudisa aad ugu sharaxno waa inaad ganacsigaaga u dhistid website ama si mareeg online ah aad ku soo midigtid waxa kaliya aad control-keeda aad yeelan kartid oo aad haysan kartid on weligis yani
meel aan ka aadayn oo dheytadiisa seefgaraysan kartid ood yacni macaamiishaada xogtoodaad ka heli kartid waxa weeye website adigu aada leedahay. Tusaale kasoo qaad, maanta yacni website social media ama facebook dheh ama youtube dheh ama meel kale dheh ayaad ganacsigaga keliya aada ku gudbisaa. Haddii facebookaas iska kaa xidho ama youtubekaas iska kaa xidho, waxa weeye ganacsigaagi wuxuu noqonayaa markaa ka kacayuu noqonayaa. Laakiin websiteku waa waxaad adigu leedahay. Markaa website taya leh oo si fudud maaragtay gudihiisa loogu kala gooshi karo, xaggee badeecadu ku jirtaa, xaggaan wax ka baadhaa, xaggaan wax ka iibsadaa, xaggee maaragtay yacni maxay ahaydeysa u kala baxa, website qurux badan oo easy ah inaad dhistid, oo weliba dadka khibradda kule websiteyada ganacsiyada dhisa yacni softwareada aada u yaqaana inaad la xidhiidhid si ay kugu dhisaan website ay fududdahay qofku inuu badeecadiisa markiiba heli karo, inuu lacagtii iyo qaabkii u bixin lahaa ay caddahay oo kale, ha noqoto inuu paypal maaragtay si online oo bangiyo ku bixiyo, ha noqoto inuu mobile ku diri karo oo qofku isla markiiba rasiidhkii loo celin karo u dhici karo, qaab aad emailo yacni waxaa jirta e-commerce software oo kale wax la dhaho oo yacni emailada macaamiishaada aad urursan kartid. Hadda wadamada shirkada hode reer galbeedka markaad gelaysid dukaanka markaas aad ugashaysid waxaa lagu leeyahay emailkaaga nooqor, discount baan ku siinaynaa. Emailkaaga waxaa loo doonayo ama meel kasta marka emailkaaga loo raadinayo waad aragtay markaas shirkad ganacsi emailkaaga siisid, isbuuc kasta waxay kusoo diraysaa qiimo dhimista ganacsigeeda ka jirta, badeecadaha cusub ay soo kordhisay, adu email baa kusoo dhacaya. Markaas odhanaysaa ah wallaahi waxaas waan u baahnaa, qiimo dhimis baa lagu sameeyey. Marka email listing baa la dhahaa oo email building list waa adeegyada ugu muhiimsan ee ganacsiyada onlineka ku shaqeeyaan inay 2,000 oo email ama 10,000 oo email ay haystaan. Kasoo qaad 10,000 hal mar markaad u dirtid badeecad aad gadaysid 5% kaliya ma aragtay, haddii yacni imisa 100 qof baa haday wax ka iibsadaan 5% kaliya haday kusoo laabato wax ka iibsato waa 500 qof, waa intaasoo qof weeye. Marka walaalayaal waxa weeye yacni waa muhiim inaad website leedahay haddaad ganacsi online aad rabtid inaad samaysid. Waxa koowaad ee ganacsigaasi websiteka ugu muhiimsan waa landing page wax loo yaqaano, oo marka ganacsigaasi markii boga koowaad lasoo galo quruxda iyo sumadda iyo qaabka iyo waxa uu bixinayo uu qofku isla markiiba ku qanci karo. Website clean ah, si fudud loogu kala gooshi karo, ujeedooyin cad leh. Qodobka afraad walaalayaal aan rabo inaan maartay aan halkan idin kusoo gudbiyo waa xayeysiis. Xayeysiiskaasi wuxuu kasoo bilowdaa badeecadda koowaad aad gadaysid inaad sawiro qurux badan, video qurux badan, yacni waxyaalo maaragtay quality leh oo qofku arki karo, indhihiisa soo jiidan kara, inaad marka koowaad diyaarisid. Kabacdi arrinkaas markaad diyaarisid waa inaad isticmaashid meelaha muhiimka ah ee social media sida facebook oo kale, sida instagramka oo kale, sida youtubeka oo kale. Tusaale ahaan waxaa dhici karta inaad koorsyo badan oo IT aad diyaarisay sida photoshop loo isticmaalo, sida video la edit garayo, sida marka maxaa target garanaysaa, waxa la xajata facebook la dhaho campaign ad amase yacni olole aad ku qaadi kartid inaad badeecadaadna ku gadid. Markaad xayeysiis ama banner ama waxyaala soo jiidanaya aad ka samaysid waxaad oran kartaa jaamacad hebel kuliyadeeda IT-ga ardayda ku xidhan ee laagareeyey xayeysiiskeygan u bandhig. Marka arday kooriska IT-ga barta isla marka waxaa xayeysiiskaaga loo horgeynayaa adigoo leh kooriska noocaas iyo noocaas aan idin haynaya. Marka dadkii wad magaaladaas xaafadda qofka degan da'diisu intaa tahay qofka noocaas laagareeyey ama flowgareeyey ii taagad garee baad leedahay mise aan qofka xayeysiiskeyga horgeeyay facebook marka lacag siisid oo kale sidoo kale ku horgeynaya. Marka xayeysiisku waa sheyga ugu muhiimsan online-ka ah, is very very important that you advertise oo maaragtay si aad u dhistid aadna u gaarsiisid. Waxa aad iyo aad nasiib darro u ah aan aada la yaabaa shirkado badan oo waddankeena ku dhisan oo qiimo waaweyn ah ba maanta marka yacni bangiyo isugu jira, shirkado trading isugu jira, bakhaaro isugu jira, furniture isugu jira, waxyaala badan isugu jira, un haddana website aan lahayn badeecadooda aan ka arki karin, qiimahooda isbedelkooda aan ka arki karin, qaabkay kugu keenayaan aad ka arki karin, servicekooda aadan ka arki karin, waa nasiib darro. Aad iyo aad bay nagu dambeynaa ganacsiga online-ka iyo qaabka communityga loo dhexgalo internetkan maanta ku dhex jirta oo dadku ay wada haystaan. Marka walaalayaal, advertising waa istaraatiijiyad waxa weeye aad iyo aad muhiima ka faa'iideyso, waa qodobka afaraad. Advertisingkaas aad iyo aad muhiima. Qodobka shanaad walaalayaal aan kusoo gabagabeynayo, wax badeecadda aad gadaysid waa inaad lahatid method of delivery ama qaab aad ku gaarsiin kartid waxaanaad online-ka soo gelisid aad qofkii doonayay aad ku gaarsiin kartid. Dhalinyaro badan baan arkay oo sameeyey badeecado kala duwan
ومحي أهيدي إن مركها مثلا على بكرة دوان قضية إلكترونيك قضية موبايل قضية لابتوب قضية وربا مركها ركض حمر بقى لقصو دلمانة يا مر بوساس على قصو دلمانة يا مر هرجيس على قصو دلمانة يا تبعتنا ميل وسعر أيو جرن لي وهي فيسبوك بقالي صور بكو قاضي قيمية بكو قري وهي دم بكو قري لكن استراتيجي دي أكو قارسين لها قف كام هاي حمر شوقي أما قف كجرو شوقي أما قف كارجيس شوقي هذا مش جناح سجاج سكفرين هاي مركا أنت هذا جناح سجاج آدم بلعبين آدم فرين وإن الجرن كرتين حبك هو آمن حبك ما أرتي هو أمانة في عن أوقفك بعد عدة كايب سدي أتكون جارسين كرتين سجن أو كل صنان كرو وأنا ما أرتي حب دم عن له أو فضود حدية سيرفس جديد أو كله وبسأل مركز ميسد إيميل باسورد سلوك كل قاعدنا يا سأوقفك أقول جد بنسا محايا هيدا هدد وديار سي فيديو أو كله وديار سي سدي فيديو كله تكس في عيني هاي إنترنت كده حدث لو ودرا وسات خيال استعماله وأنا method of delivery كان عسى هذا الصومال وحاد وليتا قاب قفك بدأ عدل لو جد بيو مركها وأنا تهاد جرني سيد قفك عاد بدأ عدل لو جد بين كرتين وأنا هنا دور علي الكرون شكتان أو يعني سيدين تينو هنا فرت واحد كست وأنا يعني بدأ عدل جلس قضي سان تيده هذا يوم حياة هذي محايا هذي تيده هذا يو قيمة هذا يو واحد كست وأنا الكرون شكتان وحير أريمه هسكم إذا بهدي بيني كشرتو حد يكتين الحرام كان نقدو مركها ولا علي الحرام كذا كان عسى online kay ahmiyad gaar ah iyo leeyahay mustaqbalka uu socdo waad aragtay dadku qof kasta maalin kasta internet ku gala facebook bu gala website bu gala youtube bu gala waxa soo dhana waa online ay ku dhixyaalaan amse laga dhixleya marka waxaan dhuso jeedin laha dhalinyarada Soomaaliyeed ee ganacsiga xiisaynaysa inay website fiican dhistaan inay community ay dhisaan oo social media ay dhisaan inay maareeyaan active noqdaan oo dadka u jawaabaan wax yar ay soo weydiyaan bay qofka uga jawaabaan إن استراتيجية ده سودنا يجود بيان، فلن محايا هيدي إن حتى أي لحد يدان كنا عسجا هدي يعني هالكران ضد إنفلونسر أهو الله ده ضد يعني وحدتك وجود بيا أو كلا أي ضد بدن بالشبة بدن كحرنت أو كلا إني كاشدان أي دهم بدأ عدا سنة هنا أديك سنة هنا فلن نو جود بي عادي قلنا وحوي فائدة ده سد هالساعة أو كلا مركا إن شاء الله ولا ليال إن شنتا سنة أي الله لسا qab online ganacsi ah marka koowaad inaad heshid badeecad aad gadi lahayd ama service aad bixin lahayd marka labaad inaad brand ama sumad caan ah umada kugu aqoonsato aad sameysid marka saddexaad inaad website fiican aad u dhistid oo maartay xogtaada dhan ku kaydin kara oo yani macaamiishaada ku wada xidhiidhaan marka afraad inaad social media aan internet ka sameeyo yani aad ka faa'iideysid xayeysis badan aad sameysid marka shanaad ugu dambeeyay qaab kad badaa aad ku gaarsiin lahayd oo lagu kalsoonaan lahaa inaad uga shaqeysid oo aad plan gareysid oo business plan kaaga qayb koowaad oo muhiimsan ay ka noqoto insha Allah walaalay qaybtida Instagram kaaga la soo xiriir kartaa markasta oo meeshan dadka dhan ugu soo jawaabo haddii wax su'aalo kale qabtaan qaybta commentigeega ee igu dhaafa waxaan ugu doonayaa meereba aan waxay soo gaaray wadanka Turkiga in maartay maxay ahayday dhawaan la furi doono scholarship yadii saddex jeer insha Allah muqaalkaas inaan ka hadlo shuruudaha laga rabo iyo qaababka loo sameeyo loo codsan karo isaga laftirkiisa xagga commentiga ugu sheega hadaad u baahdeen insha Allah in muqaalka diyaarino aad iyo aad baan salaamayaa muqaalkan iyo muqaalka xiga dhamaantiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi